بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. idirkii meel ka soo dunida dacaladeeda ka joogtaan waa markale iyo barnaamijyadeena aad kala socoteen Airo TV wa barnaamijkeena arliya maanta oo inta badan ku soo qaadno arrimaha dagaalka ama geeska Afrika inta badan waxaan kaga hadalnaa siyaasada dhaqanka iyo dhaqaalaha arliya maanta waxaan ku soo qaadan doonaa waxbina aan ugu magdarnay dacdadii Cafe de Paris oo dhacday dacdadaasi 27kii September 1999kii waxay ahayd dacdo aad u xanuun badan oo maanta ay ka soo wareegtay 30 sano ama 30 guuradii dacdadaasi baan araado waxay dacdo ay sababtay in ay dad badan ka barakacaan dalka Djibouti gaar ahaan caasimadda magaalada Djibouti dad badan halka lagu laayo dad badan ay ku waayeen xubnahoodii qaar kale ay farxad ku aadeen ama ay ku tageen wadamada jaarka ilaa iyo wadamada dunida daafaheeda sida Mareykanka, Canada, Faransiiska iyo Yurub guud ahaan. Dacdadaasi ayaanu ka hadli doonaa sida ay u dhacday iyo sababaha arrintaasi iyo waxa sababay iyo cidda gabadfalada geysatay. Barnaamijka waxaa igu marti ah Dr. Maxamed Qiyaad oo jooga magaalada Birmingham, ariga Ingiriiska. Mudane waad maqlaysaa Soomaa? Si fiican Faisal, waan ku maqlayaa. Dr. Qiyaad, soo dhawow Cafe de Paris, wixii halkaa ka dhacay runtii wax la soo afmeeri kara maaha. Waxaad inooga tilmaantaa bal dhacdadaasi sida ay u dhacday iyo qaabkay ahayd? Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suxufi Abroone, waan ku salaamay iyo inta ku dhegaysanayso oo dhan. Waadna mahadsantahay saad barnaamijka iigu yeedhay. Aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinayaa. Dhacdadaas kolleyba laba unbaan u kala qaadi karaa. Waxaa la yidhaahaa dhacdada waqtigay dhacday iyo ujeedada looga jeeday dhacdadaas. Dhacdadaas maalin Khamiis ay dhacday, Jimca soo gelisay, saacaddu markay ahayd 11:15. Qaraxa ban baa lala adeegsaday oo hotel Cafe de Paris la yiraahdo lagu magacaabay ayaa lagu tuuray laba ban. Bankaas waxaa ku dhintay isla xagga waxaa dhowr dhaawac iyo wiil Francisco Olivier la yiraahdo ku dhintay. Gadaal dhowr cisho ka bacdina waxaa ku geeriyooday ku reeji guti oo baalashla. Markaas waqtigaas xiisadaas socotay darteed ayay qarxyadaa loo sameeyaa laleeyahay, laakiin dowladdu cidda falkaa geysatay iyo ciddii ka dambeysaba dowladdu markaas waxay baaltilaasatay qolada gedabursiga, marka iyada taarget ka dhigatay. Ay tiri Xasan Guuleed hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, haddaad ii yeedheen miyaa niga maqnaaday, oo macna haddaad ii yeedheen waan joogaay oo kale, oo uma dhaqmin si madaxweynaha dal haysta oo xoroobay wuxuu u dhaqmay si reer qabiileed. Marka wuxuu u tusay dadkii qabiil ku soo duulay. Marka qaabkaa uu u dhigay ayaa sidaa ahaa. Marka marka aad leedahay dad gooni ah ayaa la beegsaday oo qabiil gooni ah, arrinta qabiilku maxaa in la beegsado sababay? Maxaase ujeedadu ay tahay waxa loo beegsanayo? Kolley ag waxaa loo beegsaday gedagursiga wax loolan siyaasadeed baa waqtiyada jiray, oo waxay galeen bay ahayd waqtiya ay soo maamuleen baa jirtay Djibouti. Isticmaarkii baa markaa waqti dhexe baa jirtay 76-kii ilaa 77-kii afar baa markaa maamuleysay. Kahor waxaa maamuleyay markaa Saylici. Adi loolan siyaasadeedii si looga saari lahaa qoladaas allayle afarta wixii ku dhacay marka way sawaabiyaan gedagursiga. Marka iyaga waa la beegsaday waqtiyadii calanka la qaatay 77-kii ambalti, oo iyaga saaxadda dee nin waa iyagu dee dhul bay ku baxeenay lahaayeen laga saaray xaqiiqatan siyaasadda. Gedagursiga waxay noqotay marka in iyaga la beegsan marka hore, laakiin marka dambe waxaa la bilaabay in shaqooyinka laga fadhiisiyo 78-kii, 88-kii, 98-kii, wixii ganacsataha ganacsatadooda la beegsaday, wixii ciidamada ku jiray
ciidamada oo maalin qoraataan xasuustaa berigii sagaashankii bilowgiisii in dhowr iyo siddeetan jandaarana oo gaarinba in retreat la geliyo oo sidaa shaqo fariisiin lagu sameeyey qaar shaqadii laga eriyey. Qaraxan markaa wuxuu noqday sidii masmaarkii ugu dambeeya loogu tumi lahaa, oo markaa iyagii waxay noqdeen wax ay ka cabsoodaan xataa ilaa maanta 30 sano ay ka soo wareegtay ay sheegan kari laayiin in dib loo geystay. Qof dib loo geystay oo lagu leeyahay haddana oo muxuu u qaylinayaa adii oo kale, muxuu u hadlayaa qofkii geystay dembigaas isagu dee ma daraysanaba dee waana ka baxay fayse. Wahagaag, mar haddaad sheegtay qaabka loo beegsanayo reerka Arliyo inay ahayd loolan siyaasadeed oo muddo soo taxnaa, siyaasaddu dee sideedaba waa wax bulshada ay la nooshahay waana wax jira, laakiin gaboodfallada nooca inay dhacaan dadku waa dad wada dhashay, waa dad ehel ah, waa dad wiliyaab tigi ah, waa dad meel wadan ku wada noolaan doono, inay arrintaa dhacdo ma dad gooni ahaa lagu xaglinayaa mise dowladdii markaa jirtay iyo nidaamkii jira ayaa loo saarinayaa? Kolley aag dhacdadaas markay dhacday waa anigii kulaa 15 daqiiqo ka bacdiba Xasan Guuleed qoomiyad buu beegsaday gadirbusilaya iyagaa falkaas sameeyey iyagana ha la soo qabtuy. Marka waqtigaas waxaa jiray xildhibaano iyo wasiir u tegey Xasan Guuleed. Kulamaday la lahaadeen ay la qaateen waxaa ka mid ahaa inay yidhaan wardadkayagi waa la baxsanaya, wardadkayagi waa la laynaya, wardadkayagi waa la xirxiraya, wardadkayagi waa la masaafurinaya. Waxay garabsadeen cadaaladii May wardal. Marka isagu hadalladuu ku yidhi waxaa ka mid ahayd war raggaas dowlad bay doonteene dowladda ha iska celiyaan. Marka macna dowladdaas nin marka meesha joogay oo xildhibaanada ka mid ahaa ugu jawaabay dowlad maaha waxa annaga na eryanayse waa dowlad shaar qabiileed gashan. Marka waxaad dareemaysaa waqtigaas in la beegsaday qoomiyadda gadalbursiga waxaa kuu cadeynaya idaacaddiibaaba laga sheegay oo waxaa la sheegay jaraa'idadoodiibaa lagu soo qoray oo tvgo waxaa la gaaray. Xataa marka waxa ugu daran marka lagu adeegsado tafsiirkii oo lagu yiraa xoolahoogu waa bannaanya in la dhaco, dhiigoogu waa bannaanya in la dilo, dee wax kaloo hadhaya ma jiro. De marka cid u oyda ama cid u hadasha waqtigaasoo tala war waxa la uu samaynaya dadkaas waa dhulum, dhulumka lagu qabto ilaa haddana siyaasi ka hadlay ama indhagarato ka ama aqoonyahan ha noqdo ama caaqil ha noqdo ama suldaan wuxuu doona ha noqdo yiraa war qaladka waqtigaa la sameeyey waa lagu xadgudbay dadka, dowlad baana ku xadgudubtay, dowlad magaceega qabiil shaard u gashatay ayaa qabiil kale sidaa u gashay cid tiraaho wahagaag. Waxaad soo hadalqaaday Dr. Qayaad inay jireen xildhibaano iyo wasiiro kolkaa joogay xukuumaddana ka tirsanaa, garnaqsigoogii muxuu noqday ilaa raggii qaar baa imika nool oo jooga maxay ku garnaqsadeen markii ay dowladdii u bandhigeen ilaa xubin bay ka yihiin? Maxay arrintii halkaa ka soo baxday wararka ama garnaqsigaasi qaabku ahaa? Garnaqsigaas iyagu dee kolley laba shay ayay rabeen inaa loo caddeeyo. In la yiraa war annaga dadka eegan xidhan qabiil baa xidhan ama dowlad baa xidhato. Markaa dowladdii hadday xidhatay dowlad waxay leedahay shuruuc bay leedahay, qawaaniin bay leedahay in loo mariyo. Marka labadaaba Xasan Guuleed kama jawaabin ee wuxuu yihi waxaa ka mid ahaa Salmaan Faarax London baa ka mid ahaa raggii tegey oo hadlay. Jawaabti u jawaabay waxaan aniga aqoonyahan baan ku weysay ma nin qabiileed baad noqotay nin idiloo markaa qoladiisii iyo dadkiisii u hadlaya lahaa wade markiisii horeban waxaa lagu doortay inuu qolo ahaa. Marka inuu ugu jawaabo macnaa wuxuu tusay markaa in isaga waxaad moodaa in shaar dowladdii shaar qabiil loo geliyey oo markaa waxaad hataa caddaatay markii dambe askartii inay haysatayba liisto magac dad
magacdaas oo la yeerin anuu waxaan si fiican u xasuustaa nin xasan betiin la yiraa allah u naxariisto oo reer jibuuti ah waa bakotey kulahaa oo dhacdadan aad waxa igu taabatay aad baan saaxiibo u ahayn waxaa dhacday isagoo kaarkii sita kaarkii jibuuti in la qaato oo la masaafiriyo oo xadka laga dhaafay oo lagu dilay marka ummaddii loomaba aaba yeelin maadaama taargit uu ahaa qoladaa maadaama u ahaa isaga waa lagaga takhallusay marka taargit bay ahayd waana la beegsaday dad qabiile qabiilkaa kuwaa kasoo jeedaya waayahay waan kasii gudbaynaa maadaama aad tiray reerka arliyo ama qabiilka gadabursi dhulka way soo maamulayeen saameyn intee la eg ayay ku yeelatay dhacdadaasi marka laga hadlayo xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo guud ahaan bulshada jabuuti runtii aag fursad baa jirtay waqti uu calanku dhashay ee la qaatay xorriyadda laakiin raggii soo halgamay waqtigaas waxaan xasuustaa cumar cusmaan raabe allah u naxariiste in hadalla isweydaarsadeen rag qaarkood oo markuu jabhadda haystay lagu yidhi war waxaan aad u halgamaysiin 95% isagoo cusmaan uu fanay wuxuu igu yidhi 95% laakiin raabe isagu wuxuu yidhi 95% dad aan u soo halgamin ayaa ka faa'iidaysan doona inta usoo halgantayna 95% bay noqon doonta dhacdadiina sidii uu sheegay beriga ayay u dhacday waxaa dhacday raggii aan u soo halgamin maanta meelahaas waxaan ka maqlayay waxaan faysal kugu soo noqonayaa dhacdadan cafe de paris in been lala weeraysanayo tv-yada oo laleeyahay khayre allaa xareed oo waagaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa in uu isku casilay laleeyahay qadiyadda cafe de paris waxaas wax sal iyo raad lena maaha waayo khayre allaale xareen wuxuu ahaa ninka tv-ga kasoo baxay toos weliba waxaan xasuustaa maalinkaas in wixii oo dhan la joojiyey uu war saxafadeed uu bixiyu yidhi waxaan xaggaa ku casilay komandoon goodo kabtan ka dhigay life buuna tv-ga uga sheegay ninkaasoon dembi ku lahayn qaraxaas uu ka sheegay marka nin arrinkaas su-aashaan weydiinaya dadka waxa weeyaan nin arrinkaa ku dhawaaqay mayuu isku casili karaa arrin qadiyadaas dadkaan u deynayaa jawaabteeda midda labaadna waxaa jirta waxaa lagu casilay lagu eriyey khayraha allaale ismaba casilinbe waa la eriyey waxaana lagu eriyey qadiyad uu galay baa jirta oo in muuse tuurtuur iyo rag kale oo somalilan tega uu dad markaa keenay uu soo dejiyey dameer joog dadkaa dameer joog la soo dejiyey ayaa waraaqa sii la yiri isaga waqtigaas waraaqii jibuuti in la siiyuu diiday maadaamuu diiday xasan guuleed bay qaraabo ahaayeen ay isku dhowaayeen dadka xaggaa la dejinaya ilaa haddana way degan yihiin dadkaas waa laga saara dee saaxada waa in laga saaraa la yidhi ninkan maadaama wixii aan u adeegan waan adeeg maadaaman wixii aan ka rabnay uu fuliyey inta dambeda waxba loogama baahnaa la yidhi baa waan erinay isagoo safar ku maqan baaba la eriyen haddaan kusoo noqono saameynta dhaqan iyo dhaqaale iyo siyaasadeed ee dhacdadaa ku yeelatay bulshada arliyo maxay tahay tan iyo maanta dhacdadaas saameynta weyn ee la oran karaya ee ku yeelatay waxa weeyaan waa jahwareer dadkii way jahwareereen waxa weeyaan hadda in jabuuti waxa igu dambaysaa 99 jabuuti duman tegin waxaan kasoo baxay 26 abril doorashadii ka bacdi muuse axmed baana nagu riday waqtigaas waqtigaasaana igu dambaysay hadda waxaad ogaataa wax sekret wax la yiraa xogeeye guud ama director ama agaasimo sare ay ku leeyihiin qoomiyaddaa gadabuursi ma jirta jabuuti anigu melihi qoomiyaddaa gadabuursi mansiba ha la siiyo laakiin xaq ay waddanka ku leeyihiin baa jirta xaq iyo xuquuq bay ku leeyihiin xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin waa laga tirtiray waa adiga arkaya dhacdadii u dambaysay dhacday mardiya
inay tiri war aniga mushaarkayga la ii biiriyo wa tayba wixii doonaa laga sheeg sheego dadka u iftiimay si ay dadka soomaaliyeed u fahmaan mardiya waa iyo waa qof caynkeeya mardiya waxa weeyaan waa gabar reer Jibuuti oo fanaanada oo waxay codsatay in mushaarku ku yaryahay mushaarka loo biiriyo Jibuutina way ku dhalatay iyadoo asal ahaan inuu wasiirkii marka isagoo sagaashanadii soo galay wasiir ka mid a inuu yiraaho mushaarkaaga u doono buurame yani mafhuum waxaad garanaysaa wixii la yiraa almafhuum almuwaatana muwaadin miyay tahay mise maaha sheekadu ma ahayn waxa weeyaan waxaad ka soo jeedaa xaggaase xaggaasaad xaq u leedahay yani dowlad qaab dowladeed qaab wasiir dowladeed uu u dhaqmay ma ahayn wuxuu u dhaqmay qaab qabiilaan uu u dhaqmay isagu kula dhaqmay iyada marka mudane qaybiyaad annagoo qaybihii dhexe barnaamijkeena ku jirna ilaa iminka waxaa jiro xildhibaano iyo wasiiro reer arliya ah oo xukuumadda maanta jirta garwadeenkeenu ka yahay mudane ismaaciil cumar geela ka tirsan dhacdadan 30 sano kasoo wareegatay maan lays oran karaynin dadka iyaga laftooda xukuumadda ka tirsan waa ay ka gaabiyeen inay ka hadlaan arrintan iyo saameynta ay leedahay soo dhawow runtii dee ay dadkii masalayay kuwaas horta dee waxaaba ku dhacdayba niyad jabo waxa weeyaan eeg qof la xanuuniyey in la yiraa maxaad u qayliday wax meesha taalla maaha qofka waxaad sawiri kartaa hooye ilmeheega cunaha qabata hadday cunaha qabato dee cid ka ridi karaysa ma jirto marka qofkan qof yiri ma jiro waa dadkan reer Jibuuti bay ahaayeen maxaa sidaa loogu galay maxaa sidaa loo yeelay cid ilaa hadda ay isweydiinaysa ma jirto waxay isweydiiyaanse maxaa loo hadal hayaa iminka waxaa laga gudbi lahaa hadii waxaa laga bogsan lahaa haddii marka falkaa loo helo ciddii loo la dul saari lahaa ilaa hadda lama garanayo cid dowladduna qalan markaa tahayna waa inaa wixii la garan waayo qalan haddii ay qaldantay dowladda waxaa waajib ku ah inay tiraa war dadkaas waqtigaas waan ku qaldamay waana laga gudbi lahaaba ila tahay waayahay gabagabadii baanu ku sii siqaynaa bulshadaasi aad dhibaatadaasi ku dhacday runtii waxay u kala firxadeen daafaha dunida waxay ku nool yihiin wadamada North America iyo Yurub inta badan dhalinyaro badan oo markaa waxaa jirtay aabayaashood ku waayey ama hooyooyinkood ku waayey rag badan oo waxa weeye xubinta taranka ku waayey baa jira ama dhibaatooyin ay kasoo gaareen dadkaasi waxay la nool yihiin baqdin iyo cabsi arrintaa kasoo gaadhay iyagu sidee u nool yihiin aragtidooduna waa sidee dadkaasi ragga horta dee waa runoo dee qof la xanuuniyey way adag tahay inuu yiraaho waa waqtigaas muddana way kasoo wareegtay 30 sano kasoo wareegtay marka dadkaas anigu waxaan xasuustaa oon akhristay waqtigaas waxaa yimid Amnesty International 25 April ilaa 9 April bay iyo Jibuuti markaa fadhiday labada wiig baa loogu talagalay waxay soo saartay war saxaafadeed 230 page ka kooban ay kaga hadlayso dhibaatooyinka loo geystay dadkaas u qiyaastay 200 ilaa 300 waxaan xasuustaa dhowr qof jildilada lagu sameeyey waxaa ka mid a in lagu faantamaba qaarkood ay ku faanaan lee qoradaa dabada laga geliyey bini aadan idin la qorad dabada laga geliyey inaa maanta dad ku faanaan ilaahay sidaasaana u galay waa nasiib darro dad diin sheeganay islaamnimo sheeganay muslimnimo sheeganay inay facebookyada soo fadhiistaan ay yidhaan qoomiyaddaas sidaasaan u galay wax caqligu qaadanayana maaha waxu dhaqan qaadanaya maaha waxayna diino qaadanaysana maaha dadkaas sidii loo galay waxaa ka nool hadda haddii u badatoon u badiyo 20 ilaa 30 gaarsiin 200 ilaa 300 tiradeedii lama hayo wax dhintay iyo wax nool haddaan u badiyo intaa noolay waa 30 bayno markaa 90% dee cawaaqibtaasay ku dhinteen sidii loo galay waxaad ogaataana dee
مقدونا وقارب الله وحقه والله سيئي قارن اللمسي وحاودن بيد تقسيلي عرب الله وجبوتي جوغا وحي حكومين وحا الله حكومين هل مليان يا وحن كبدنين لكن هناك دولات تتحرك في المنطقه التي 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 تتحرك سيدي لو قفل عليه سيدي سأرنتا سي لو أركي سوده ومركلة عالم كهورت دي وارو دي برقا إذا مدى المانت جوغة مي جوغين واحد جوغي دي فرانسيس وقراتا عالم كهورت دي كمفل عليم بوقتي غاس وعن نهين فرانسيس فرانسيس كان واحد كفل عليه مركا جندار مدي وأفري لباتن ساعو علاقات كي أقوي مركا لشقيني جندار مدي فرانسيس جبوتيا marka iyaga laftigooda waxa la saaray pressure baa la saaray oo uga timid madaxweynada Faransiiska waaga joogay Mitterrand oo yiri halala shaqeeyo marka ilaaqaadka waxay gooyeen 24 saacadood marka farta iyaga waxay farta ku fiiqeen meel Berigaas waa ninkii la oran jiray subhanallahu askarta haystay xoosh colonel xoosh colonel xoosh baa marka iyagu yiraahdeen ay askarta Faransiiska arkay malaadad badan oo lilleeyay oo bac lagu riday marka bac madow lagu riday jirkoogii lagu buuxay islaam bay marka iyagu ay markay arkeen ayay cilaaqaadkii gooyeenayaan lama shaqeyn karaan kuwaas wax la shaqeynayna maaha markii dambe aanu xog ma la saaray markii dambe 24 saacadood ayuu cilaaqaadku goonaa kabacdi way ku soo noqday laakiin wax Faransiiska markii dambe isagu xambaareen waan baaray oo farta ku fiiq u yiri waagaas ka dambeeyay falkaas uu si cad u baa oo tilmaamay inuu yahay ninka maanta madaxweynaha dalka ka Ismaaciil Cumar Geela ayuu isagu waraaqooga sirdoonka ay ku qoreen marka ay shaaca qaaday wayahay en wayahay gabagabadii barnaamijkeena maanta arliya maanta oo in kaga hadlayna dhacdada kafe de Paris ayaa soo gaarnay oo dhahay qisada dhacday ama dhacdo kasoo wareegtay 30 sano 27 September 1999 mudane en gudaanadkii barnaamijkeena ayaan soo gaandhay en waxaan ku soo xalayaa su'aalaha aan doonayna soo gooniyo ku weydiyo dhawaan nin la yiraahdo in dambasweyne ayaa wariye Cali Xaraare waxa uu ka wareystay en arin sooyaal aad u qurux badan laakiin uu marooriyay ama uu qalloociyay en waxa uu aad iyo aad uga runtii en been sheegay halkankii qiimaha badnaa ay hoggaanku hayeen ragii kamid ka ahaa Dr. Umar Usmaan Raab Allahu naxariisto iyo Maxamed Usmaan Hufane oo maanta waddanka Ingiriiska jooga ninkaasi hadaladiisa iyo qaabka uu arinta u marooriyay sidee u aragtaa adigu runti Faisal waa runtaado hortaanu hadiyan dabhaanu hadlade wala hadaladiisa ma dhageysan wada waxaan ka sheegaa been noqonaysa laakiin waxa aan ka dhageystay waxa ahayd inuu yiri Cali Aaref wax inuu Usmaan Raabe uu sameeyay ma jirtay uu iska jeclaaday iyo falkii lagu qafaashay safiirkii Faransiiska markaa joogay Muqdisho inuu ogaa Aadan Roobla awaale markaas ana waxaan leeyahay aadan roobla cawaale safar buu ku maqnaa waa dhacdo dhacday maalinkaas uu soo galay ani aftiisa waxaa iiga waramay Maxamed Usmaan Hufane arrinkaas wuxuu yeeyay arrinkaas ani keligeyba ogaa ani iyo hadaladiisa waxaa ka mid ah uu igu yiri ani iyo Ilaahay baa soo yeeyay qofka qoraataan u sheegay wuxuu ahaa yiri nin Cabdihaatif Cabdi Xasan Liibaan la yiraahdo Cabdihaatif ninkaasna maalinkan ninka qafaalanayaan u sheegay miro liri maanta arrin baan samaynaynaa kaale iyo ninkii baabuurka dhowaan marka Aadan Roble ayuu ka dhigay nin soo ogaa Cumar Cilmi Khayre wuxuu ka dhigay Aadan Roble inuu ogaa arrinkaas wuxuu ka ogaana ma jirin filika arrinka waxaan daba waday Maxamed Usmaan Hufane
لح بلاد بان كسر شقينا يبيري وواحد فريسنا يروسال وحمر كي الله ما بيسو شجعي وانو عن عن لوسنا أمريكا ي أو كان يصدق وصفير كوجالي جري كسر جدو فريسن جري مركا حتى واحد يتم يدبر مخابرات كي راشيا وبل لو صدروا لكم بالوحوة هاي دقيس مركي أركان إنان واحد السمينين ونشاهم ومعشا فريستان شاه كعبوان كالسعودو أدو واحد يقوق على طويل المدة صدح بلوضة إنان حركات كيسان إلى علي صفيركا كبعدنا أن سيدي كوقاضي مالين صدح إلى عطنكم يشان إلى عطنكم مارس كونيس سقال بقولي شنة تقباطن كيان أفاشانيو عبد حسن ليبان وعبد هاتف ويقالها marka wax uu oga haba yaraate aadan problem jirin umar cilmi khayrana isaga iyo umar usmaan raadana waan ku soo kala bedishay wiiro anigu waxaan qortay wiiri halka shay baan qortay wiiri in safiirka lagu weeydo la isku weydaarsado adan aadan waxa in la isku weydaarsado labada maxbuus umar cilmi khayre iyo Umar Usmaan Raad dadna safiirka anagu aan siinay ee lacagta iyo dahabka aadan roobla ku darsay ku darsabay waa hadalkiis waa hadalkaas waxaan u celinayaa Maxamed Cusmaan oo fara badan waxa fays een aadbaal ma santahay een gunaadadkii barnaamijka een mudane Dr. Khayaat maxaad ugu baaqaysaa bulshada reer Jabuuti ee halkan Aero TV kala socoto iyo xukuumadda baa waad mahadsantahay horta faysal su'aashaad dad waxaan ku soo gunaanadaya arrinkaas 27ka September dhacay waa fal dhacay waa ficil dhacay waa dad la beegsaday waa dad la tirtiray waa dad siyaasiyan iqtisaadiyan akhlaaqiyan ijtimaaciyan afartaaba waa loo tirtiray maanta Djibouti kii wax sheega tidiraa waxaa la leeyahay adigu cagaasad ka timid de sidaas wadan laguma dhisi karo wadan waxa lagu dhisi karaa wada lahaansho ninna nin la looma sheegan karo hadii ay noqoto inay sheegasho noqoto diinna maaha curfina maaha akhlaaqna maaha marka waxa la falka weliga la geystay inay dawladdu ay qirata ay ku qasban yihiin deedna dadkii ka sii noola inay abaalgudkoogii oo de waxay xaq u lahaayeen siiso wax kale oo la raadinayo aba yaraate ma jirto cadaalad iyo xaq iyo run umbaan anigu intaa daba galay ee wax kale oo aan kaga raadinayo ama ay kaga raadinayaan dad kale ma jirto waxa la rabaa xuquuqdi iyo xaqi ee dadka lagu takrifalay in loo soo rido oo loo helo xaq oo gana helaan ee xaqal muwaadana ay helaan ee rajigtiinayeen ee in la saarin in la oranin meelaha sadkati maadeen xaqna ma liidin saasaa nalii gali karaa saasaa naliga yeeli karaa waqtigaas uu dhammaaday waana ka baxay faysal aad iyo aad aad baad umaasantaa inta ayaan ku soo afmeereynaa barnaamijkeena arlia maanta aynu ku soo qaadanay dhacdadii 27 September 1999 ee la baxday Cafe de Paris martina uu nagu ahaa Dr. Maxamed Qiyaad mudane aad baan kaaga mahad celinaynaa waad mahadsantahay wa salaamayaana kuwada barnaamijkiina ku xidhan aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinayaa Faisal thank you very much sidoo kale salaamu calaykum calaykum salaam wa raxmatullaahi